السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داودي الكسو دوادا برنامج كعافي ما أتكو أسبوعي حل مرات كدا وطان تيفيق عالمي سيانا كندا جيستان إذا عادة تسمى إفم برنامج كينا عافي ما أتكو حان وحدا نا عافي ما أتكي قيبي سكردوان إنقو كورا يسانا دغا تير سوماليا دو علمي عافي ما أتكا غندروك سان أوله برنامج كينا عافي ما أتكا مانتا وحان وحدا لينا حانوكا ملاريا دا وحانا مرتين نوغو أهد دكتا محمد ألامين وأهد دكتر سوماليا دو كوتا غصي عدر هذا جود وأنا ما مراه جود إسبتال كلامين كوي على حافظ بس لي أجار كمست كان هداية رحت محمد علامين كسروا تفيق على السينة يلعب تسمع أنا ما أدوها وطيب دكتور محمد ما تروح كهذا لنا حنون كمال عريض الحين حنون كمال عريض أمد دومد أوكي حنون كمال عريض شخص إهان وحنونه ووين أو بولشيد سامي قاسان قارات أفريقيا إيشيا الهوسو حنون كان تقريبا محل فهمي مدة كون سجال بقول كون توبو لي كونتون و تقريبا لوبو لي كونتون يحو قرني كهور قلد اوغو ريسي او يوروبيان تا كيمادين ماركي ايمادين ودمدا افريكادا ولارد با عنتي باش الله كان عاد با عنتي حنونكا كو دحاي وا فهم وين وحان وخيل دا ماركو وحاي دحاي وا دابيش او افريكا ا لو وحانوسا ماركا ماغا ملاري نفته ساسو كو ايمادا مل وا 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 هودا او ريانا هوا هوا دحن ملاريا مكساسة كوي ماتي مل أو هوا ريان أو هوا حن ساسة ملاريا وبحية مركا الماشد أو إمارين وحيل هن أفريقيا مركا تكتيد هوا حن مركا تكتيد وكجيرش هوا دو دحن مركا عذر كساسة وبحية نينك وراء وكرة عدي كودي ما دما ولقب سنين وكرة وكرنتي ده خاطير تي دمبو أو بارين أو صو سارين إن ملاريا كأي ما تكاني عادي أيكن وكرة ما دين madam intii oo joogeen duurarkii oo baarayeen oo soo saaray cudurkii oo raadinayeen meel kasta ku dhimanay dadka afrika badi kuma dhaba jirin maadaama waxay qabeen resistance qofku maanta waxaan u sanaa muddo ka badii si jirkiis wad uu la qabsanay resistance waxa la ku dhacay lacala sun markay ku dhacad markii dambe uu la qabsanay ayaka marka maadaama hawadin ay ku cusbaayeen nolol oo horan oo ka seen ay soo galeen malaariyad markaa oo cuntay oo ku dhamaadeen markii dambe la yiri markaa cudurkan cudur qatar ah ee bulshada dhameyna aan raadin habkii oo loo daweey lahaa imeesho ka imaado shirkada oo WHO World Health Organization aa soo dirtay bulsho ee niman oo research leh oo baarayeen habkii malaariyada ku imaato habkay u shaqeynayso iyo habkii oo bulshada u saameynayso markii nimanka oo soo direen waa soo baareen waa ogaadeen cudurkan inuu Asia iyo ku badan yahay kanacada inay keento كان عاد مركي كانت أو لو أقعدنا كان عاد كانت داوين تيد مركي دم باي أي رهدي نهلا مركا ملاريا مجا ملاريا كله هل كاسو كسب ساسو كوي ماد أفضل ما سنتاي بحكي أنا حنون كان حنون كان للي ملاريا وحكي أنا كان عاد أو ديدجا كان عاد ديدجا لقد إنجليز وحلها فيميل أنوفلس موسكيتو حلها وكان عاد أو ديدجا مركا كونتو كان عاد oo kan aadam caadi ahaan markii bini'aadanka waxay ka raadisa waa nacfi bini'aadanka iyo xayawaanka kulli waa cunta markay ku cunto oo ku durto jirkaada markay durto waxay dhuuqaysaa dhiig dhiig markay dhuuqto sunteedii oo ku jirtay xanuufteeda ay kugu shubay bilaaw goor markii oo bini'aadanka oo cunaysa meeshii oo markay durto waa inay xanuufteeda ku shubto xanuufteeda markaa autolysis waxa la sameeyay sameeyay meeshii jilcinay si oo xididka ay u gaarto xididka si kale ku duri karto malaha waa inay xanuuf ku daasa xanuuntaas oo ay ku daadinaysa waxaa ku jirta sunta malaariyada oo la trophocytes ay kugu shubay markay kugu shubto dhiigga durma dhiigga dhuuqay sunta oo kugu deysay sunta markaa waa soconi jirkaada gali jirka markay gasho waxay ku jiraysaa beerka beerkaada waxay ku jiraysaa muddo 18 ilaa 19 ay kugu jiraysaa ay beerka ku jiray oo ka baxaynin meesha markay ay ku dhalaysaa markay dhasho oo dhasho oo badnaata beerka ka soo baxay dhiigga soo gali dhiigga markii soo gasho dhiigga qaybta gududan oo la dhaa red blood cell oo gududan ay dili dhiigga markuu dilaaca qofki markuu xaqaabanay xumad marka bini'aadanka meesha markuu ka bilaabay inuu leeyahay malaria haysa waa markuu xumad arkaa laakiin xumada waxaa ka horreysay 19 oo suntan jirkaada ku jirtay oo ismaayeen marka malaria saas ay ku baatay jirka bini'aadanka malaria waxa ay ka sameysaa malaria jirka waxay ka sameysaa koodi waxay gasta beerka gali beerka markii muddo 18 ilaa 19 ay ku jirto oo beerka ay saameeyso oo si fiican ugu faafto ay dhiig soo raacay dhiigi markii soo raacdo oo dhiig gudu ay dishay oo bini'aadanka fahma dhiigas gudu hadii dil ma fahmayo ha
هب وكوفا مرها أو مركي هرو علاج وما هايس وسكدريما علاج كلكم هايس أزاي مركي مركي ديج ويسوق شيء أو ديج سامي سو فانا مالك لا يكسر سامي سو ترك كام مسح مالك لا يكون عدم تطلع مال بدنا يكون عدم مال أي كده عين مرها مركي ديج سامي سو وحيكون ريزو على أنيميا أنيميا ديج ما دام ديج جود مركو دلعة ووفاف وقناة محمد أو سامي سو قفكم مركي أنيميا كده عين وحاك لا كده عين مرمر مسح حدا يسامني أو قفكم والنا oo bf ay wada hadayba Soomaalida dhahan bf markaa ay sameeyo markii maskaxda ay sameeyso oo markii maskaxda ay sameeyo qof markuu waali iyo qofkii qadka ka baxay iyo waxba la dareema tan kale oo ay sameeyneysa waa kiliya fadhiisa qofka markaa kiliya markuu fadhiisto oo systemki kiliya markuu fadhiisto beerkinu fadhiisana maskaxda fadhiisani oo naha fadhiisana qofku u dhiman marka jirka meel ay sameeyneen malaha markii naraas aad tilmaanto ay kar sameeyneyso keba ugu daran عاد هان متك قدران ومسكحة دي كليه صارت كليه مركي وجيرك بنادم وحوش غير واحد السيستم كليه هديف دي سته وبرك وف دي سخفك اوتوماتيك لو دمان مركي كليه مركي كاسا ميس او كادي اي كاسو بحين بس كادي هدي كاسو بعدن كادي غدودن اي سوبخيسا سامن او كليه او سامينس و الى هي مركي وحا نصري لوغه هلا مركي قفك لبا جير سدح جير هوران او كو دحد مر دم اساس ميليس مخا ريسيستنس وحو يلنا ودفاع وكيلنا ملاره مركي وحا بساس او سامينس ملاره calaamadaha lagu garto oo qofka qaba malaria lagu garanayo waxa kamid calaamadaha malaria lagu garanayo calaamad qaas oo iyada shakhsi ahaan oo ay leedahay malaha calaamada hirgabka iyada isu dhaw calaamadaha calool xanuunka iyada isu dhaw calaamadaha oo infection ka qofka binaadanka ku dhacay iyada isu dhaw typhoid ku isu dhawiin marka calaamadaha laakiin badi oo dhaqaatiirta ay raadiyaan waa xumada oo qanada waa mataga waa shubanka waa qarqarka iyo wareerka وقفكو وريراي حبناها كجلسة حبنيه با مسعكرة مرقيها أود كتجا وقفك عاجزة كده ايه على وش هيك سامين ومتجا عيون الشمي وحاي كجلسة مسكحة قفك مركو حاركيسة حس كيس إنه مقنعة مركو حتى وريست وحالات قفك مفيو مجهو قدكو كبحسن هاي مركو سيء وجران يو حاسة ويدنيسة مركو مر بمشي كاسة ميسة وستالك أكو إمت هيركي جالسنتها أكو حالتها علامة الله يماتت ما ترى خلونا كلا أو ملاريا على مدى أسبوع على مدى يومين أو قف كقوة مكاس أدقات لهن أتقول رفت إني وكانوا قوة مسكن نور أسبوع على مدى يومين على مدى أو يسلو يهين وحكم إذا تايفورك وحكم إذا هرجبك وحكم إذا على الحنونك وحكم إذا عذر كانت والله أثريتس أو حمنا هذاك الجلاء مركا قوة سيسلو يهين لكن مركا أن كشك إن ملاريا قف كقوة مسون هرجبك بارتان بعندرنا marka saasa oo kala soo saarna laakiin calaamadaha wadamada afrikada iyo asia meelaha oo kan cada ay ku badan yihiin qofka haduu marba la imaado xibna xanuun iyo qarqar iyo wareer iyo shuban iyo inuu xibnaha ka kici karin shaki koodu ha imaana inay malaria laakiin wadamada marka tagtid europe mise mareykanka marka tagtid hadaa daktarka intaas u sheegtid maskaxdiisu toos ma u soo dhacays malaria maxaa wadankaas malaria oo ku yartahay oo lama kasay dadka imaana oo dadka oo safarada ka imaada la keenay marka waxay ku xiran tahay adan naftaada meesha joogtid si ay dhaqaatiirta qabri ahaan oo soo saaraan inda furustay loo baara xanuunkan xanuunkan malaria waxaa loo baara dhiiga laga baara marka dhiiga laga qaadi waxaa lagu tirtiraa bal oo dhacaan lagu tiri gali oo laboratory la isticmaalo slide ah dhiiga markii lagu tiro microscope la gelina parasite malaria ah laga fiirna guda marka parasite markii la arko taas lagu leeyahay qabta waxaa kala lagu baara rapid test waxa la sidii oo aanta waska casri dhigira laga qaada meel lagu tiftin marka lagu tiftin calaamada malaria soo baxay sida taasna lagu wada rapid malaria test ala inta sidoo lagu si kala laba asa loo baara blood culture markii la sameeyo iyo baaritaanada oo fluorescence scan markii la sameeyo taasna gooni loo helo taas laakiin badi ma gaarna qaybta hore markan baarna waa ka helna wasaay dawadayaal wali waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka idin kaga imaanaya TV caalamiga CNN idaacada tusmanaad ka dhageysanaysaan barnaamijkan caafimaadka waxaa inoogu martay maanta Dr. Maxamed Alamin oo ah dhaqtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada guud dhaqtarku waxa uu ku bartay dalka Kenya asagoo ka soo kala baxay jaamacadooyin kala duwan dhaqtarku waa maamulaha guud ee isbitaalka Alamin ee ku yaala xaafadda Islii hadaba isla daawano qadar adeega bulshada oo kamida adeega uu bixiyo isbitaalka Alamin oo maamulaha guud ka yahay Dr. Maxamed Alamin
irko saamaleer sardhadii ka rogay saacaduna aroor u sagootin tahay kala soocashada subax iyo habeen sida ay tahay soo halkaan u dhigan ya salaam ya salaam ya salaam alamin hospital sidoodiyo tobnaad soo maray aroor u sansaan ee ka saxa wacaana madashu salfudeyd ma jiro sakatina ka dheer safafay kugu jiraan dhaqaatiir heer caalamiya oo ku taqaqusay xanuunkaaga bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa doktor maxamed alamin daqatiirta oo istaalka alamin ka shaqeysa baan kamid ahay ee istaalka alamin ee daqatiir badan baa ka howlgala oo kamid ah daqatiirta dumarka daqatiirta ciyaalka daqatiirta neerbaha daqatiirta lafaha daqatiirta kaadi mareenka iyo kuwa maskaxda qaabilsan ee daqatiirta ka howlgala waa daqatiir ee ku takhasusay cudurada kala duwan oo mid kasta ee qaybtiisu ka howlgala istaalka qaybo badan u leeyahay qaybta oo waxa kamid ah qaybta bukaan socodka bukaan jiifka kuwa baaritaanada oo loo sameeyo qaybta oo HDU oo la high dependence unit iyo qaybta oo ICU oo la dhaha intensive care unit iyo qaybta oo ciyaalka oo ICU oo la dhaha newborn intensive care unit kulli waa qaabilna sariirta oo waxaan leenahay 6 sariirood oo ICU ah 10 sariirood oo HDU ah ee afar sariirood oo NICU waxa la newborn intensive care unit oo ciyaalka oo markaas dhasheen oo neefsi kari oo naqas ku dhigan yahay ku xanaaneyna qaybaha istaalka alamin waa meelaha ugu badan oo loo soo diro referral waxa la istaalada oo kal markii oo waxba ka qabo waayeen alamin baa loo soo diraa marka referralyaasha ugu badan wadanka alamin baa loo soo diraa wixii ka sokeeya istaalka Kenyatta markii nala matala waxay dhahan Kenyatta ga isliibaana laha branch badan ku leenahay waxaan xariir la leenahay daqatiirta joog wadanka Hindiya iyo wadanka Malaysia branchna waxaan ku leenahay magaalada Juba iyo magaalada Garissa marka qof kasto oo danka soo gasho istaalka Alamin oo ku soo dhaweynana wixii xanuun iyo baaritaan iyo u baahan ku soo dhawaad baa idin leenahay wabillahi tawfiiq waxa intaasii ku dheer baabuurta gurmadka degdeg ah lagu magacaabo ama ambalaasta wuxuu isbitaalku ugu yaalaa magaalada Nairobi gaar ahaan xafada Islii ay Soomaalidu degan tahay wuxuu daris la yahay masaajidka Al-Hidaaya wuxuu faafayna intaasii dheer kala xiriir telefoonada kaaga muuqda shaashada waxay daawadayaal isku soo noqod wanaagsan barnaamijka caafimaadka ayaa si toos ah u daawanaysaan waxaana idin kaga imaanaya studiyaha dhaxaw TV-ga CNN ee ku leeyahay magaalada Nairobi barnaamijkeena waxa noogu martay Dr. Maxamed Alamin oo ah dhaqtar Soomaaliyeed oo ku taxasay cudurrada guud waana maamulaha guud ee isbitaalka Alamin Dr. Maxamed mar kale soo dhawow in xanuunka markuu ku dhaco jirka bini'aadamka jirka markuu galo siduu u keenayo xumada siduu u saameynayaa xumadu waxay ku imaataa qofka markuu sunta kanaacada markii oo binaadanka cunaysa kanaacada iyadoo sunteeda wadato ay imaane adoo isku hurdeysa oo lacala sariirta iska joogta hawada binaadanka uu deynaa oo la carbon dioxide oo jirkaada ka baxaysa a attract grain a soo jiidani markii soo jiidato bad waxay kaaga soo aadaysa meelaha wajiga maxaa carbon dioxide meesha uu ka soo baxay toos u soo aadi hadaa fiirisid bulshada wajiga ay ka cuntaa waxa wajiga ugu cuntaa carbon dioxide adiga adeynaysid ay soo raasaa iyadoo lacala darbi ku dhigay masgeed fuusha carbon dioxide markii oo aad aan neefsid carbon dioxide adeynaysid ay soo raasani markii soo raasas toos adeeg soo aadaysa wajiga bisay albaab wajiga markii uu bilaabay hadii idoo soo ordayso oo meel kale ka heysan waska bilaabane laakiin badanaa dadku wajiga ay ka cuntaa markii wajiga kaaga dhacda mise maqaarkaaga meel kamid markii dhacda waa duleelina waxay leedahay laba af oo ogsinaysa maqaarka markii dhagaysinaysa cuncun ahaan aad dareemi adina shakhsi ahaan marka dareentid marka cuncunka dareentid gudaha gashay gudaha marka saa ugelaysa xan ufteeda meesha ku shubay meesha marka waa jilcaysa markii jilcada oo muruq ay dhaafto xididka ay u tagi xididka marka ay u tagto oo xan ufteeda ku shubto oo jilcada waa duri marka ay durto xididki meesha uu ku aadan yahay ay dhiig ka dhuuqay dhiig markii dhuuqto oo ay qaadanaysaba oo xan ufteeda idaadanaysay xan ufteeda wuxuu gala dhiigaada dhiigaada markuu gala waxaas dhiigaada galaay waa trophocytes sunteedo sunta si u socoto waxay tagaysaa beerka beerka iskaaga baashaali meelaha oo beerka binaadanka waa meelaha uu dhiig badan marka dhiigaas oo iska cuntaa waa isdhalayn trophocytes wuxuu isdhala waxa la yiraahdo merocytes merocytes wuxuu ku jiraa beerka dhexdiisa beerka asoo ku jiro uu badan markuu batu isdhala beerku sotada dhiigu soo raaca
ديج مركو سانو صاقلا ديج جودن بودلي مركو ديج جودن أودلا قف مركو حمضة بلعن حمضة قف كودريمة وديج جودن أول دمينة قف كيو حارك شله هيش بيجس أو أفر إتوان وهاي ما أنت هيش بيجس لحو تجا ما ديج جودنة أو هيش بيج لجبارة أي ساميسي وارد ميسي قف مركو جاء وحب لابا إنه طبعا نقطة حم حنونك وقف كودريمة ما دام ديج جودن أول دمادي سكرت جلوكوس أو سكرت جيرك كوجرته أي ساميني مركي سامي سقف كحبنيها كتجي مسيرتك ما كعيك أنا عاجز دريمي كبعد مركو عاجز دريمي ما دام حمدي أي سعطه وحقله سامينا علاش علاش مركو سامي قفكو حبلاه إنه متجه ديجا سوء سعطه وحتجا مسكحته مسكحته مركو عدريمي سقفك عاجز أكو دعه وإذا قرقر بلاه مركو قرقر بلاه مسكحته قفكو حاركي وقفكي يوم مكان وحسكس وجوه ومركي مسكحته سامينة مركح مسكحته مركي سقف سامي س وديجا يكون سعطه ديجا سنت هذه سوء سعطه وحتجا كليه كليها مركو تجا كليها مركو بين آدم وفلتر فلتر وشهمير عمل إن هي ميرت بس على وتر أو شخص واستقطع إن هي كربته ليكس أو جذون بروتين كيسة كليها كدين خوف كي مركو عارك كاد جذون كادنا كاد جذون مركو بلاها حلامات أو تسيس هو إن كلي ده في دي سربته مركو حمض أي كينس أي عجز أي كينس أي مطلع كينا شغبنا كورس هول ده رح سو مالسك بعد على حمض الأرجع قفك ضبط حجرا حالك نعاء أنت ما لها حنونا يا رهان تاس وحبك شرو تاس وحبك ما جرنا وحاس واسك نيد كان عاد سو كوسا مسا وأنا سديد عش إلى طبعا عش إكسوريت مركز دتك مركز لو ريست على سفر ما كيمة ها دات رديت وقت ما كيمة مركز تقدر كوريزنا هاي وحو حساب تما حلق سفرك أكيمة وسو كان عمل كلا ديكو صوع أنت إنك صوع أنت عاد سفرك أكوجرت أنت مان إكسوري كرتا ساسا مركا لو قرطابا لكن قف كان اوردي حالها دي انت بريستالكا دو ايما دو نيجاتيف واكو دو ساسا شكي واي قف ساسا شكي سكاي مو محمد قف دكتور حمد سي فعلا لو فايده يا فريا بلشده الصوماليه سي لو داوي حنو كان حنو كان ملاريا وحا لو داوي كو دي نمك او ريسي او داوينتي سو ساري وان من تشاينيس ودنكا تشاينيس واخو يالا جيد لدها اتميسين اتوا اتميسين اتوا وجيد oo laga soo saara daawada kanaacada ee horan Soomaalideeni horo ee geedaha xagarka inay jaftaan ay karsan jiray shaaka dhiga jiray malaria ku daawey jireen geedaha xagarka ee qayb kamid ay waxa ka soo baxay waxa la daawadan queening geedaha xagarka laga soo gooyay laakiin wadanka Chinese-ka geedkas ka baxay Artemisia ullaha ay ka soo saaraan markay ka soo saaraan ee warshada la keenay warshad markaa hagaajin waa diyaarinay lumefantrin oo kala aalu daray marka markii lagu dara ee qofka markuu xalasin afar xabo kiniin subax ina aragtay ma aqaan afar xabo habeenki kiniin la siinay afar xabo kiniin la siinay mid kamid ah waa atemisin kan kan waa lumefantrin isku dara markii isku dara qofka toos u daawada lagu daweeyay marka daaweyntu waxay ku xiran tahay xaaladda kanaacada ay tahay kanaacada iska fududa kiniin yar lagu siinay horan la dhigay fansida iyo dadka horan iska isticmaal jireen hadda laakiin nidaamka dawladdu waa bedelnay ee ACT waxa la isticmaalaa atemisin based treatment oo la isticmaalo kibdaha oo xaamilada bidii waxa aanta oo qaybta oo 3-4 bilood oo u dambeeyso oo xaamilnimada salfa oo iyo trimethoprim mid kale isku daraa jirta oo la fansida tiyanska seena laakiin kubo kiniin la siinay dad waxa jira ku iimaana ay ko severe malaria marka severe markii said ay tahay maskaxda ay saameysay kiliidna ay saameysay laga cabsanaa oo said kuwaas markii weyn astaala jiifa fleebal waxa kuwiin lagu dhaxdar kuwiininta marka lagu dhaxdaray fleebada lagu daray fleebada waxa lagu daraa daawadan kuwiininta maadaama malaariyada sokorta jirka ay dili kuwiinintaas waxa lagu daraa glucose glucose waxa lagu daraa qofka sokortiisa hoos u dhacay marka maadaama oo sokorta hoos u dhacaysa kuwiininta naftay sokorta hoos u riday marka glucose lagu daray qofka bilaago marka lagu xiray xogo dhigaha wuxuu ka dareemaa in dhigaha uu buuq iyo wax ay ku jiraan marka damaan wala qabsanay laakin kana aad ma tageed iyo qandadeed iyo xibna xanuunkeed iyo qarqarkii kulli waa karmaanay marka saas baa u daweeyna malaria laakin heer marmar waxay tagaysa qofka malaria ay sameeyso ila loo sameeyo dialysis ina maqash ma aqaan marka kilida oo malaria kilida ay ka gasho kilida habki u shaqeynaysa joojini kilida dhan ma shaqeynaysa qofka marka kaada tif ma sina marka ana kilida la dhaqo saddex jeer amal oo isku xidha la dhaqo markaas uu kaada ka iimaanay waa markii qofku daawada ka qaadanay inuu iskaga fiimaanin marka malaria ku dhacdo markii malaria kilida ka saameysa markii qaybta kiliya ka saameysa ah qaybta kiliya markii ka saameysa wayna la sii kiliya la dhaqdaa loo sameeyo kiliya si uu furmaan hadii maskaxda ay ka saameysa daaweyn maskaxda jin wayna la sii daawada oo waalida ka ilaalinays qofku wayna la sii
قفك هذا وسي وركو أطهرن أو بلشة ولدك على المي ده مسك حد جينا سوين لغة ده مركا ملارة لداوين لداوين كلح وحاكدرن أرمها إكينيس هذه أو متك ورد أو متك سيد ونقطة وأنا متك جوجين لوسي هذا شو بنكو بدني هاي شو بنكو أنا لجاس تاجي مركا مربو على داوينة على مدى ولا إمات دكتور أب ما حسن قريب حدا مسك حد سامي سا قريب كديها والمحاكرة كينا إني مدبوم ميل جوني أي ساميسو بس حل اللي وقفوا كل الرصاد ما حل اللي قصوا رقاتير أشتغل أيكو قاعدنا يسوا أسوي أسوين خاص على هذا الحد قصي سبشة مر بقاب وح سامين سا وحيكو حرنت قفك إنه فهم إنه ملارقة وحلا جاب قفك إنه إسكجو ميل تولو مس ميل بادية مس مقالو إسكجو وحنو صدا وده حنو رأيها داويرة وحنو بابي باراستامول مس بانر مس بروفين عليسي داويرة إسكلقي ده لقى حو قرنه ده يحمد لك جبينه سأي حبن حنونك يحيا كستاجا لكن سنتي والواسع عطاه نك أنا والضمد وحلاجها ب وأفريقيا أو ملارس بن إنه كإيمانن والضمد أنكو كعسبي هاي وهاشين سامين تبدأ نكو سامين سا سامين تبدأ سامين سا مدام ديجو راعة كومبليكيتر ملاريا يسوب دريسا بلاه ممكن كومبليكيتر يسوب دش أو سامين مسكحدة أو ديجسي أسوع طو مسكحدة أيجشة قف مركو قالوا بلاه هذي كل توسو أدنى كل ده مش شغال جوجين. هذي أو هران بيرك وكجرنا العلا هيباتيتس عمله قبي بيرك بير حنون وسك قبي عندها جالين نغنى. مركا قيابة سنواسع مسا. مركا مربو حيكون حرنتها حالة داد مركا وصاحت هنا وضن كان أفريقيا أكون ولين أو ملاري أدو أجين أو كوي ماتي أو حل مركو ود عادي. إيو هنا ماشي أو هبكي أو وحلي ود حسي مركا أو حنون كل فهمه إيه مركا داود اللي هو بلاوي. أدب ما هستهي دكتور محمد داوين كذا كنا قلنا يصير له داويني داوين كعربضه كنينيال بلاده هذا مركل وشرح يسمشن. أوكي داوين كله داوينه وحيكو حرنته حالة ما القف كاس وتاجنه قف شو ما أو متجا كنيني هذا سو سعلني وحبه مقبل مركو أنا عربض عزيزيت وكوين أنت أو درتت مثل عربض أطاس مرق الله جسنا عجرته سو قف كاس داود هدي جركيس هدي كنيني عزيز وجركيس أيجي وحبه مطرن مركو أنا درت مركز. هذي لكن وقفك وخنادي حمدي وعادي وياه وأنا كلني وقاعد كر كلني أنسينا هذو عيالي هنا شرب على سنة. مدة أنت لقى أي قاعدة سدوين تقفك؟ دوين تعادي ملارس دحمة أنا قاعدة. أنت ملارس كذا ربع حد سد دحمة القرى هيك أقوفل. ودوين ترى بضل أتصل ملارس أنا يعني ويك أسكسي وضعنا أساس محاكم اللي نلاقيه. وحاله دبر جويس. على قفك عن ملارس إذا نفتدى كريد إسكاب. لعله ما أنت يكون أنت. سديد عشك بعد سنت يا صباحتي بري يكون أنت سديد كان بعد بعدين صباحي بريد ما يكون أنت هذا سديد عشان بعد صباحي مركا ما أنت مركي الوجود داوي أو سدح من داو أقعد ما أنك أفرح هذا حنون بلاودد هذا داوك القف كنا لسي ما دام كان هذا مال مجرته ما أنت كل وجوكته يكون عنيسة وضن كذا جوكته مركا ما دام جوكته يكون عنيسة سي أو ما أنت مركي الوجود داوي أو سدح من أقعد عرسيتي بذلك هذا نصاد مركا بعد الأبلاغ اللي هات أو حلولي مركا تقريبا أسبوع على سكسي سي أو وغمر كبعد مكو مربع حنوك دو كبحا وحان توصن حبكي وسكاعي إلى الله هاي تازن نظام نظام ده قدالهم في المانين هتوص الدوين كسيدة تاسقفك وقاعدن حي تاوي دي واتد اوكيني كارتوف هتوي الدوين سيلر هم وقاعدن وحاكو لاوح على الريسيستانس داوي دي هورو وبلشيدة عادو حو قبلهت أساق وحمو قوانيسا مارك هير وحو تيقا إنا داوين وسكو در إيه وسكو در تاسن هدو قار وعمالها وقدر مفعنا قفكو حلقة يا بينا سامين بدن أويه تدور برينو ستال كجيف حاله وبلشد وكقبل أن إنه جوا مرك أسرع أو كرفة هذا مرك مصلحة موجودة مرك حاوفي عن بلاقوا ممكن ده هذا لسه إنه ده سيلور هو ده مست أدوا ما استطاع دكتور محمد وضم ده وأنت بدن ملاريا وسامي سامل وبدن طال ده وضم ده كم ماشى سكون على ملاريا ده ولا وش كذا أوكي ملاريا شن نوع بقى بحده شن تنوعه كلا بحيسه وضم ده أفريقيا وحاوب بدن لبنان حالا بلاسموديم فالسيبرام إيو بلاسموديم ملاراي أوبضن وضمد أفريقيا لكن ما كاتكتت وضمد إيش سيدي هندية إيو بنغلاديش إيو تايلاند ما كاتكتت وحا أوبضن بلاسموديم فيفاكس مدلا ده أو وضمد سرعة حنونك حنونها أو كينا يعني بدي واسكمت لكن مدلا ليه بلاسموديم فالسيبرام أوحن أنا وكذيسن إذا دتك واشب دتك كليه كف ديس دتك حمض وبدن كريد إذا أودرن كوبا كان نفطه واسمع لكن سي تن أي سمينس إذا مو سمينس وصنت هذا كيرك كير فوت مركا وضمض أفريقيا قاسان جيسك أفريقيا وحلو كاس إستان إست أفريقيا
iyo qaybta hoos oo Central Africa West African walada wadamada Asia markii la taga India iyo Bangladesh iyo Thailand oo badan qaybta hoos oo Southeast Asia wadanka la Malaysia wadanka la Singapore iyo Vietnam markii la fiiri ayakan Plasmodium vivax ay leeyihiin waana ku badan tahay qaybta hoos ee Asia wadamada kale sida hadda Australia Europe ma ku badna wadanka America 1900 iyo 2016 waxa laga helay taqriiban 1700 oo qof amalaar laga helay Mareykanka dhan markii la isku dardaro kuwaasna waa dadka oo safarreyda ka imaaday iyo dadka oo immigrant la oo xaq u qaxeen oo soo galeen kuwaas laga helay marka afrikadan iyo xogo asia moogi adduunaha kale waa lagu fiican waa hal adreey ad badan santahay dr maxamed dadka u nugul xanuunkan xanuunkan waxa u nugul gabdhaha xaamilada ee ciyaalka qof kasto xaamile wax kasto u nugul yahay ciyaalkan waa baksi daran yihiin marka qofka dadku ugu daran bulshada nooga daran wadankan kenya hadda anaka under 5 aan noqday under 5 waa cunug sana cunug kasto oo 5 sano ka yar uu noo daran yahay hadii nooga dhacdo sababta hore ka dilay hadda dhanka hooyooyinka kale waa tusaale hooyooyinka oo uur kale ilmaha caloosha ku jira iyo hooyada saameynta u geysanayso markay ku dhacdo malaria okay hooyooyinka uur kale waa meelaha nooga daran daawadii asilad nafteeda ku xisaabtamay maxaa gabadhan xaamila waa malaria qabta daawada hadaas isid cunugay saameyn iyada waxaanu santa marka waxa la sii daawo oo iidana wax u taraysa cunugina anaga saameyn marka meelaha hada oo sayd laga kontrolo waa taas marka ilmaheer markuu dhacdo bada ilmaheer waxa intii la fahmay inay malaria qabto oo hooyada ay fahmayso nafteeda ah waqti qaadanaysa waxa iska leedahay cunugan sabta ma ku sheegay madaxa inuu xanuunayo ximinta inay xanuunayso ma sheegay uu isku urda markuu dambu uu soo dhaca oo asagoo tabcaan leh astaalka la keenaa marka xilliga ugu badan oo istaalada imaanayeen waa mar oo tabcaan iska yihiin taasa marka ay saameyn badan nooleeda maxaa ogaashada la ogaalahay ah waqti qaadan hooyada inay ogaato ina staalka lagu soo gaarsi kara ay saameynaysa ilmaha yar ka daawinka bal sida ay u qaadan karaan ilmaha yar saddex nooc aan daawo usina koodi sharoba la siya oo hadii ay matag iyo wax ay leheen sharoban siina hadii matag iyo wax ay leeyihiin suboosto oo futada la gelina la siya hadii ay suboosto la arkay in wax u tareen arbada la siina marka saddexdaas nooc aan loo daawin marka dad oo qoyooyin marka u sharaxdaan ma fahmaan oo ilmaha sida tan u siyaan ma sawa xogaa dib bay ku qabsi waxay ku xiran tahay qof iyo dadaalkiisa maamooyin iska fiican oo nidaamkan daawada saan u sii markaa tirada oo toos u siina jirta ii maamooyin oo xoogo leysiska oo cunug markii oo bilaagur oo isiisa xumadii iyo qanadii ajiska wixii ay ka dhamaataan waa la iska lemaamay kuwiin waa iska jiraan horta aad dadma hasta dhogta cuntooyin ma jiraan aa kula tirisaan bukaanka qaba malaariyada kuwaas oo difaac iso kor u qaadi karta malaariya maadaama anemia ay keenta oo dhiiggii oo tirtiraysa waxaan kula talinaa cuntooyinka oo dhiigga kubcina cunug markuu reesta maamada waxa leedahay marka saameynta malaariyada waxaa ka daran saameynta kale oo jirka u saameysay marka nafaqada oo dhiigga soo celinaya inay maamooyin ku dadaalaan waxaa ka mid ah fruitska waxaa ka mid ah caanaha waxaa ka mid ah hilibka waxaa ka mid ah ukunta marka kuwaasaan kula talinaa maamooyinka markii ma heer markii oo si oo dhiiggooda kor u soo kaca okay sidee looga hortagaa xanuunkan dhakhtar okay xanuunkan ka hortagiisa dhowr nooc mid waxaa jirta oo looga baahan yahay dawladda dawladdu waxay sameynaysaa helikopter iyo diyaarad inay soo qaato waxa la fog la sameeyay fog waa waxaan oo xilliga roobaha marka subax soo kacdid ciiriyamada badan oo wadanka ku arkaysid noocas camal hawada lagu buufinay markii lagu buufiyay kanacada guri kor fuusha iyo mid geed kor fuusha iyo mid ka dhulka socota iyo mid oos kor fuusha kulliyay tartare fog treatment Allah taas waa nidaam uu taasbada marka dawladaha sameeyay iyo wasaaradaha caafimaadka taas waa nidaam ugu horeey oo kanacada lagu hortago tan labaad lagu hortago waa qofka meelaha kanacada markuu imaado inuu xirto dharka oo kanacada ka ilaalinaya waxa kamid ah kanacada markii ay soo socoto binaadanka markuu meel fadhiyo waa ku sheeg waxa soo jiidana carbon dioxide carbon markii soo jiiday qofka waa iska active oo shaqeynaya gacan kulli maanta wareejin waxa uu sameeyay marka waxa isku dayay inay meel kale aado hadii marka aska wadatid macawis mise aska wadatid surwaal iska gaaban lugaha ka cunay laakiin marka wadatid surwaal jeans ah socks ah xirantahay meel jirka gasha ma helayso wadamada afrikada dadka oo hadda duurarka iyo hunting oo sameynaya inay aadaan oo
وقعتنا عدن وحن كلتنا الجينز إيو كبا أو سفاري بوتنا حرتان سيو مركي دورك جيده بحيك صباحا ويعن وجهنا وحلو جل بهال مش وعهان أو كجلين أوف وكان نفسك لكن إذا يكسر جل dadka xaafadaha jooga waxaan kula talinaa inay xirtaan waxaan leeyahay shandarwada oo siiri la mariyo sunta kanaacada waxa kale aan kula talinaa waxa jir bahal oo jeel oo lismarina marka ismartid kanaacasi uu soo ordayo haddii ku imaato jeelkeeg carro kuwa ka tagi xaafadaha maamoyinka waxaan kula talinaa inay guriga dafaan oo guriga iska buufiyaan oo baashan oo kanaacada dilisa duumta la iska buufiyo haddii waxaan bilaabayna oo baartan ku socoto ina talaal loo helo bilna soo gaar laakiin wili program ki oo nimanka research ka sameeynaa wili waa wadan ina baarta oo la helo talaal oo qof kasto afrika joogo bisa kanaacada loo cabsanaa si uu talaalku u helo marka nidaamkaasan hadda aan lagu hortagi karo adduun ma staay qayb badan ka dhawaajisa lagu hortagi karo qayb oo dawladda ay buufinayso in shir wado la xirto siiriga ama shir dawladda sidoo kale in sunta iska buufiyo waxyaalaha soo wada sunba ku wada jirto sida aan wada ognahay suntaasi maxay saameyn bulshada kale u geysan kartaa oo la fleed okay suntan waxaa laga sameeyaa waxa la pythetrim pythetrim waa geed oo afrikada ugu badan oo ka baxay sunta marka oo mosquito repellent oo laga sameeyna shakhsi ahaan binaadan wax ma sameeyneysa laakiin kanaacada markii taabato hore ka dili marka iid waa ku dhimanaysa laakiin qofka shakhsi ahaan wax ma yeelaysa heer oo global warming uu gaara oo waqti dheer laakiin waxa weeye mar global warming dhinac ka soo ka imaada marka qaybaha uu ka imaanayo kamid tahay maadaama waxyaabaha la isticmaalayo kamid tahay laakiin kuwa noo daran oo global warming keena waa qiiqa baabuurta iyo warshadaha ay ku kaas kala ka sidaranba midan waxa ka fudud mashallah aad u mahadsan tahay dhakhtar wataa dawadayaal wali waxa daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga CNN xarunta ku leeyahay magaalada Nairobi barnaamijka waxa igu marti ah dr maxamed alamin oo ah dhaqtar soomaaliyeed oo ku taqasay cudurrada guud dhaqtarka aad iyo aad u maasiin yahay oo filayna aad iyo aad uga wada hesheen sida u sharaxayo iyo shakiga oo bulshada soomaaliyeed ka qabta xanuunka malaariyada oo in badan bulshada qaybaheeda kala duwan saameeya dhaqtarka alamin wuxuu ka shaqeeyaa isbitaalka alamin waana maamulaha guud ee isbitaalka alamin ee ku yaala xaafadda islii ee magaalada nairobi agagaarka masjidka al-hidaaya marmar kale daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena aan isla daawanno islana dhegeysano isbitaal kalamiin iyo hawsha uu qabtay bulshada Soomaaliyeed. Cirko Saamaleer sardhadii ka rogay saacaduna aroor u sagootin tahay kala soocashada subax iyo habeen sida ay tahay soo halkaan u dhigan ya salaam ya salaam ya salaam Alamin Hospital. Sidoo iyo tobnaad soo maray aroor u sansaan ee ka saxa wacana madashu salfudeyd ma jiro sakatina ka dheer safafay kugu jiraan dhakhaatiir heer caalamiya oo ku taqaqusay xanuunkaaga. Bismillaahirrahmaanirrahiim. magacaygu waa Dr. Maxamed Alamin dhaqaatiirta oo isbitaalka Alamin ka shaqeysa baan kamid ahay isbitaalka Alamin dhaqaatiir badan baa ka howlgala oo kamid ah dhaqaatiirta dumarka dhaqaatiirta ciyaalka dhaqaatiirta neerbaha dhaqaatiirta lafaha dhaqaatiirta kaadi mareenka iyo kuwa maskaxda qaabilsan dhaqaatiirta ka howlgala waa dhaqaatiir ku takhasusay cudurrada kala duwan oo mid kasta qaybtiisu ka howlgala isbitaalka qaybo badan u leeyahay qaybta oo waxa kamid ah qaybta bukaan socodka bukaan jiifka kuwa baaritaanada oo loo sameeyo qaybta oo HDU oo la high dependence unit iyo qaybta oo ICU oo la dhaha intensive care unit iyo qaybta oo ciyaalka oo ICU oo la dhaha newborn intensive care unit kulli waa qaabilna sariirta oo waxaan leenahay 6 sariirood oo ICU ah 12 sariirood oo HDU ah iyo 4 sariirood oo NICU ah NICU waxaa la newborn intensive care unit oo ciyaalka oo markaas dhasheen oo neefsi karin oo naqas ku dhigan yahay ku xanaaneeyna qaybaha isbitaalka Alamin waa meelaha ugu badan oo loo soo diro referral waxaa la isbitaalada oo kala markii oo waxba ka qabo waayeen Alamin baa loo soo diraa marka referral yaasha ugu badan wadanka Alamin baa loo soo diraa
وحكي سوكي استالك كينياتا مركا مركي نلا مثلا وحيد هان كينياتا سليب عن الله برانش بدران كلنا هاي وحرير لنا دكاتير جو ودن هندية يو ودن كماليزيا برانش وحن كلنا هاي مجالة جوبا ي مجالة جارسون مرك قف كستو ودن كسوقش استالك ألامين أكسلويننا وحي حنون يعبارتان يوبهن أكسل واضبع دلنا هاي وبلاي توفيق waxaa intaasii ku dheer baabuurta gurmadka degdeg ah lagu magacaabo ama ambalaasta wuxuu isbitaalka ugu yaala magaalada Nairobi gaar ahaan xafada isla ay Soomaalidu degan tahay wuxuu daris la yahay masajidka Al-Hidaaya wuxuu faafayna intaasii dheer kala xiriir telefoonada kaaga muuqa shaashada waxay daawadayaal isku soo noqon wanaagsan barnaamijka caafimaadka ayaa qaybihiisa dambe aad daawanaysan kana dhageysanaysan idaacadda Tusme FM barnaamijkeena saaray idinku sheegay waxaan noogu martay Dr. Maxamed Alamin oo ah dhaqtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada guud waana maamulaha guud ee isbitaalka Alamin barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa xanuunka malaariyada ama duumada qofba sidoo u yaqaan Dr. Maxamed aad u mahadsan mar kale iyo mar labaad mar saddexaad ina Soomaalida iyo bulshada kale marka isku fiirisado aad daaweysid yaa u badan sidii malaariyada ka taxadaray bulshada kale ee Soomaalida markii la soo feeri waxa leedahay Soomaalida malaariyada ku yartaa inkastoo wadanka naftiisa oo la kala badan yahay malaariyada bulshada kale aan ka daweyn ee Soomaalida midka aan ka daweyn kulli malaariyo malaariyo cudur ahaan laakiin bulshada shakhsi ahaan dadka kala adag Soomaaliya waxay ka dhashay dad oo iska adag oo caan geel ku soo kari oo hadda difaacooda iska fiican yahay dadaal badan dhaqso is daweynaa oo markii dib dareemaan isu qaylisana qaraaw Italia ayaa Sweden staal hadii hada qarash lagu yeesan dhaqso iska bixi kara marka maadaama bulshadaas ay yihiin waa dadaalaan dhaqso si fudud ay cudurku u hortagaan bulshada kale nafteeda staalada waa imaadaan laakiin markii qofkii rafaaday oo baadii ka imaaday oo xarki oo soo saamaystos ku imaanay marka Soomaalida iyo bulshada kale markii la soo feeray malaria isla tii waay laakiin Soomaalina dadaal dheeraad tusaysa oo aragna marka inta badan dadku ay dhahaan marka wax Soomaalida ku saabsan Soomaalida faas ugu xun maanta dhaqtar maxamed wuxuu leeyahay Soomaalida aad bay ugu taxadaraan Soomaalida taxadarkoodu badan ay ku reer miiska oo dad guuraa iska ah aan wali isdaweynayn oo istaalada imaanayn marka waa dadaal badan yahay mashaallah waxa aad dadma santahay waxa maala dad doonaan tooy farxayaan in dhaqtar hadda halka dhanka kala aan afiirino ma jiraan dad online kaga keenay baadiyaha oo xanuunka qaba mise dadka magaalada joogay isu saameeyay xanuunka dadka nooga daran waa dadka baadiyaha markii laga keenay dadarka hadii loo sheegay leeyahay qofkan baadiyuhu ka imaaday malaria qaba il gooni lagu feeray maxaa dadka baadiyaha jirkooda daawo badan ma soo isticmaalin marka malaariyadii horaan oo cuntay oo resistance oo ku yeeshay haddii marlaad markii ku soo noqoto qaasaan dadkeena Soomaalida waxay dhahan waa saddex qaadki malaariyada waa saddex qaad waxay wadaan malaariyada maanta ku qabanay qandada laba maalmo markay ku haysa waa ka degi markay ka degta saddex maalmo markay ka degta dadku ku bilaaban markay saddex qaad ay dhahan waa taas oo ku ogihin waxay leeyeen saddex maalmo markay ku haysa iyada iska dhamaanaysa iska sabar kuwaas markay waxaan ooga daran kuwa kaliya ay ka saameys kuwaas umar mar xaaliya qofka saddex maalmo iska haysa oo resistance ka yeesto oo difaac iska yeesto oo iska dhamaad kuwa laakiin si u socdaan maskaxda ay ka saameeyeen qofku waalmo kaliya ka saameeyeen kaliya fadhiisan marka mar maskaxda ay ka qabsato oo in kelida ka qabsato qofka saxaldiis waa adagta sababtoo inay naga dishaan ka cabsanaa kuwaas marka si gooni ah u ilaalna ay waxa aad mustaan dhaqtar waxa jirta in la dhaho qof dadka magaalada Nairobi jooga malaria waxa uu ku yartaa taas ma laga cirif tiray mise taas oo noo sharaxaysid balmad kuma Nairobi waxa malaria ugu yaraatay qayb kamid ah qof kasta oo malaria qaba waa la daweeyay markii lagu daweeyay kana akal hadii ku cunto jirkaada markii dhiig ay qaado sun ay qaadis mal dhiga cadis ka qaadanays ka cunays ka soconi qofka kale markay durto sun ay ku dureys ma haysata marka saameentii adey ay ka qaadi qof kale ay geeyay lehed ay yaraatay marka bulshada si u socoti heer waxay gaartay maru ina la yiraahdo malaria free zone ina malaria oo laga kaseenin qof kasta oo Nairobi joog oo malaria qaba waxaan nooga dambeeyay 5 sano ka hor qof man Nairobi aan ka bixin oo malaria lagu arkay 5 sano ka hor nooga dambeeyay laakiin dadka ka iimaanay Mombasa mise ka iimaanay Sudan kuwa ka iimaanay Garissa ee magaal mandheera ku ka iimaanay badwa keenna laakiin qof Nairobi joogo malaria ma qabo maanta 100 ilaa 200 qof aan baarna oo malaria mana ka helna dadka Nairobi joogan kana cada mid sababta Nairobi ma joogtaa kana cada mid sababta waa mid dhidig ah waxa la female anopheles Nairobi joogtaa
لكن هدي بقفكي أو كان عادوا حيكون فافتا أنا ملار عليك سنت أو عليك هقعد أو قفك الأسامس وجيس عادم هدي وحبك هقعدن قفك المحبجين وحي وجيس ما هيس سير مركب ملار أركيسا أنا ملار أنا ربع لهن كان عادم أسكت تورنت أو حبنا ساسن ما مشي جيس لكن قفك استوجو مقام ملار أوكي فرنس يعني صالحان قفك كان عقبة تم بقنينة سكاس مسوس مسكود أبدارك ساسن مسكود أبدار هدي العلا قفك كان عقبة هدي ملار ده أو عنده سنة قادن سنت أقعد ووريجين قف كله حافظ دقيت مس حافظ كل درس دقيت أي درس سنتي أسيك قاعدة قف كصدر سيد قف ملارة قاعدة ساسي سامنت ويكون معه تابو حتى مسيد الأماريسين قف كده مانجمنت كيس مانجمنت كيس وعادي وملارة لو سامينها كورانتين ما سامين كورانتين وحالها قف كم كم ملارة لو أركينا ملارة وحرة وبلشيد لقيها ما سامين بلشيد عادي يبو كورانت كلا لغدرة داوينك عادي وملارة رسكسيا مركو حوين لو مارك بعدما ويسكفوده دتك نودر ودتك مسك حد اي كسامايسي او قفك والي عمل يكردي كواس مركي لو بلشيد ودلي او اسدلي وحبان كعبسنا مركو سي غوني كواسو الىنا كو مسك حد لنودر موغي كوان كلو ملارد عادي وحبو مارك محديده يا حدو قفك انت قفك قن قفك خلكو سي دارنا ان دتك ايسوليت لو سمي امر دين على تكور قدك كان عاد قد قفك صداتك وشيت تكورك قصب وحكو إيمانا وأنا داوي سي أو وحي ويرادن وضدك أو سنت قبل سي ويرات ما قف كسوين للداوي قف كسو ملاري قبل إنا جون وتكورنا مو بحنا ما دام الجيرك داوي الجيرك اسمه رجع شا سنت كان عادها تيجي قرنت وحي قادس ملها مركو وحن كتكور الملها داوي دوور سجل قاد جلس أكو فيلم وهاي دكتور قدام بنتي معي تطلب أدبش هذا سمارة بيكون داون يسيبوه كل جيسنا هي أدو قد بنتي كدكتور محمد هان أو قصة عشان حنوك ملاري طلع أهم سومالي ده حليها وفهمتين ماشي وعلده إيك إيمانيسا مركا تحضر كنا إيو وحي لسماكر وعيدين شيء حنون كان وحنون دولة وحد ولقى عبصرة معها وحنا رجيننا إنا وطمان سنة صوص عطا عيال كان إنا ملاري الشيء كأهان أمغلان وليه لدو حم ملاري ليه لدك ساميجر وتساو دولي أجير جيتي سيدي هذا عذر كان سمول بوكس له كون سجال بقول كون سجال بقول طلعت إنشنت يلا عرب تري. مركز أساسه عرب ترنا عن رجيننا طبعاً صنوصل صعب الدوليرات. دكت محمد أدي أضبط مهسن تاي ونكاج محمد علنا وقت جاي قالي جاي يصير ونكسن أنا أقولات وريسي أنا الله شرفت أنا أقول إن تيستوري هنا سياد برشدة الصمارة ده جوفي دي سو كاج محمد علنا نرمانتين. إيه ما سنتين نرمانتين. وطيب ده وديال جودها أنت وحكي سو جب جبين هي برنامج كعافي ما أتقول إن كجاي مانا هي تيستوري هذا حي تيفيق عالمي قصيانة وكلها مجالد نيروبي. برنامجك وحين لسه عسين أنا وعنا عبد الرحمن يوسف وحنا برنامجك قرقة بغرية دكتور محمد ألامين واحد دكتور صوماليات وكنت عصي عبد الرحمن جود وأنا مامورها جود إسبتال كلامين أكوي على حافظ دايسلي برنامج كان مثل ما إذا أنت هدبها وضع وكل مدونة هدو قول لسامح وحين إنك قتري يا سداسي أنا بتقولي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عرقو السلام الله يرسر نذي كرغي ساعدنا أرور أساقو تنتهي كالسو عشادة صباح يوهبين سيدا أي تهي سو هالكانا أوليغن يا سلام يا سلام يا سلام الأمين هوسبيتال سيدا ديو طبنات سو مري أرور أسانسانة كاسحا وعانا مدرشو سلفو دايد مجرو سكاتنا كردير سففاي كوغو تيران دخاتير هير عالمية وكو تقاقوصي حنون كاغا بسم الله الرحمن الرحيم مجي ايقو دكتور محمد الأمين دقاتير تو استالك ألمين كشقي سبان كميدة هاي استالك ألمين دقاتير بدن باك هولجرا وكميدة دقاتير تدمركا دقاتير تعيالكا دقاتير تنربها دقاتير تلفها دقاتير كعدي مرينكا يكون مسكح دقابل سن دقاتير تكهولجلا ودقاتير كنت قصصي عضروض كلدون ومت كست قيبتس وكهولجلا استالك قيابة بدنو ليها قيابت وحكمي ده قيابت بوكان صعودك بوكان جيفك كوب بارتانا ده لوس ماء قيابت HDU والله High Dependence Unit يو قيابت ICU والله Intensive Care Unit يو قيابت عيالك ICU والله Newborn Intensive Care Unit كل واقع بلنا سريرت وحالينا هسلح سريرات ICU طوان سريرات HDU أفر سريرات أو نيكو حالا نيوبون إنتنسيف كير يونيت أو عيالك أو مركز أشياء أو نفسي كير أو نقص كل جنيا أنكو حنا علينا قيابها استالك ألمين وملها وبر أو لصادر رفارو رفارو حالا استعلاه وكل ما كي وحبك خبوه عين ألمين بالصادرة مركز رفارو يش وبر ودنك ألمين بالصادرة وحكي كسر كي استالك كنيات marka nalama thala waxay dhahan kenyata isliba analaha branch badan ku leenahay
waxaan xariir la leenahay dhaqaatiirta jooga waddanka Hindiya iyo waddanka Malaysia. Branchna waxaan ku leenahay magaalada Juba iyo magaalada Garissa. Marka qof kasta oo danka soo gasha istaalka Alamin oo ku soo dhaweynana wixii xanuun iyo baaritaan iyo u baahan ku soo dhawaada baa idin leenahay oo billahi tawfiiq. Waxaa intaasi ku dheer baabuurta gurmadka degdega lagu magacaabo ama ambalaasta wuxuu isbitaalka ugu yaala magaalada Nairobi gaaran xafada Islii ay Soomaalidu degan tahay wuxuu daris la yahay masaajidka Al-Hidaaya wuxuu faafayna intaasi dheer kala xiriir telefoonada kaga muuqashada.